رئيس الوزراء الجمهورية الفيدرالية الصومالية مدني حسن علي خيري يقول كان غاتير الصوماليات وكلن كل شيء حفيز رئيس الوزراء هي كوضح لي دردرجلين تغرشها السعودة لوجا جاشامان يو ففيدا كورونا فيروس كوفيد 19 كلن كوي جوجو كاهد وزير كعافمات الصومالية هي لغو صابن دقي وربحين كهلا يسوق لها لجا جاري قرشها لغو حكمين يو عذر كويحي كدي بمركز الدولة داي بلودي diyaar garowga looga gaashaamanayo faafida cudurkaasi dunida dhibaatada baan ku haya ra'iisul wasaare qeyra ayaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed ka dhageystay talooyin ku aadan xakamaynta faafida cudurkan ayaa uga mahadceliyay dadaalkooda ku aadan badqabka bulshada waxa uu nadii ku dhiri geliyay inay laba jibaaraan dadaalkooda isla markaana ay sii wadaan waxa shirkaas loo qabtay taqaatiirta ururka taqaatiirta Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka kulan wada tashi sida loogu hortagi lahaa loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaan. Cudurkan waa cudur halis ah, cudur aad iyo aad u faafa si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Soomaaliya waxa waa kaysii ugu horreeya laga helay taqaatiirti waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira taqaatiir dhallinyar iyo taqaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogta. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan. Caawa rais wasaaraha wuxuu ku xoojiyey uu kala hadlay taqaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortanka iyo xakameynta cudurkaas. Waxay soo jeediyeen talooyin badan, kaliya aanan ahayn sida loogu hortagi lahaa takhaatiirta. Waxay samaysteen guddi la shaqeyn doonay si aad u dhow ka dhex geli doona guddiyada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee xafiiska wasaaraha u qabay ee ka shaqeeya. Waxay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay dowladda qaataan sii wan lahaayeen, in la sii xoojiyo wacyigelinta, in laga fashto xarumihii lagu karantiilaa dadka lagu xakameynaya badqabka, xarunta badqabka oo meelo wada badan laga dhiso, sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daraktarada jeneraalka oo imaan doona isbuuca soo socda sidii iyadana loola wadaagi lahaa qorshe habeen oo wasaaradda caafimaadka gobolka diyaarisay. Qayb ay ka ahaayeen laakiin kashi dhow lala samayn doona si maaragtay loo yareeyo loo xakameeyo cudurkan inuu faafo. Kaliya kuma ekayn, waxaa jira qorshe weyn oo sistamka caafimaadka mustaqbalka sidii loo dhisinaa iyadoo iska faa'iidaysanaya dhibaatadan hadda jirto. Maxaan ka baran karnaa, maxaan qorsheyn karnaa, sidee u xoojin karnaa annagoo isku tashanayna Soomaali ahaan? Kulanka wuxuu ah kulan jawi fiican ku dhacay, talooyin badan la isaga laisu wadaarsaday, dibna la isku soo noqon doono haddii alla igla biri iyo wixii ka dambeeya ilaa maaragta meel fiican laga gaaraayo insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cudurkan naga haayo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in la yareeyo meelaha buuqa soo imaadaan dadka, social distancing lagu yiraa afka qalaad. Cudurka waxyaalaha kale looga hortagi karo muhiimka waa nadaafada, in gacmaha si fiican loo dhaqo. Dhaqidda ma aha biyo kaliya, in saabuun lagu dhaqo oo ilaa iyo ugu yaraan 20 second si fiican loo dhaqo. In la xakameeyo safarada xitaa meelaha aan markaas loo baahnayn ee ciriiriga. Iskuulladii waa la xiray, waa barkaysaan. Dugsiyadii sidii oo kale ka xalliyeen waa in ilmaha naftirkooda ay yacni dugsiyada yareeyaan aadidiisa. Meel allaala meelihii bulshada in la joojiyo ama sida ugu yar loo samayn karo loo sameeyo. Taas micnaheeda waxa waaye ka hortaga wuxuu ka fiican yahay daweynta. Soomaaliya waa dal had iska tabeed yar hadda soo kala. Waxyaalaha ay aan ku arkayna aan ka baranayna wadamadii xumayska lahaa ee dhaqaalaha lahaa siday uga dhigtoode waa arkayna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga haayo,
إن ما عرفتي بلشة إلا إلا قلت بلشة برقة عكرا إجيدين يا سو جيدين ذلك بع مشترين تأفع مشترين عاولة شمع الوزارة كل بلغان سفي عن لولا حاجولي ذلك كقنع الصداقات كوت حيالها لو ظهر تلجير مسكئيو السانيتايزر لغيري كهرتقة قدرتا إني يعني dadka aysan kuluha kor u qaadin oo ma aragtay ina xariistan dadka sababta cudurka uu qofka ka cararayo hadii aad u fududeyn inuu yaani xakameeyo waxa waa mid aad u soo gaar ka ah inuu gaar ka ah arrintan waa arrin muhiim ah oo aan evaluation joogto u taalo ilaahay waxaan ka baryayaa asa wajalla inuu naga haayo marka waa shukuudu waxaa kulankan kulan guud ku soo dhamaaday assalaamu calaykum نصر بشير علي وربهنت غرنك مقالة مقدشو